u isteeg maanta xuquuqda qof kale waa hal ku dhiga maanta ee xuska maalinta xuquuqda aadanaha tobanka diseembar labada kun iyo lix iyo tobanka waa maalin loo aasteeyey xuska xuquuqda insaanka kun sagaal boqol afartan iyo sideedii hay-adda qaramada midoobeed waxay ansixisay xeerka xuquuqda insaanka haddaba munaasabad ballaaran oo lagu xusayo xuquuqda insaanka oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha xuquuqda insaanka mas-uuliyiin ka tirsan saddexda xisbi qaran xildhibaano aqoonyahan iyo marti sharaf kaloo badani ayaa lagu qabtay hotel dalxiis ee magaalada hargeysa waxaana ugu horeynba munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha hay-adda madaxa bannaan ee xuquuqda insaanka somalilan guuleed axmed jaamac isagoo tilmaamay sida ay muhiim u tahay in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha waxaanu ka warbixiyey saxafiyiin iyo mas-uuliyiin si sharci darra ah ugu xidhan jeelasha hargeysa iyo gobollada kale kuwaas oo ilaa hadda aan helin xuquuqdoodii waa sida uu hadalka u dhigay guuleed oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi somaliland haddii la barbar dhigo soomaaliya ama etoobiya ama jabuuti ama yeman iyo waddamada kale in deriska la nahay way wanaagsan tahay horumar fiicanna way samaysay haddii loo eego waxa inoo qoran iyo dastuurka inoo yaalana dhibaato weyn iyo dibidhac u badan ayaa jira tusaale ahaan annagu sanadkan waxaan diiwaan gelinay 82 suxufi oo dowladdu xidhay oo 34 jeer la xidhay qaarkood baa waxaa la xidhay wax ka badan hal mar suxufiintaa waxaa lagu xidhay keliya aragtidooda ay cabireen war ay ka soo warameen waxaana u badan waxyaabaha inta badan ka cadhaysiiya dowladda ee saxafiinta ku xidho mararka ay ka hadlaan waxyaabaha hantida dadku leeyahay la xidhiira sida musuqmaasuqa sanadkii hore haddaad barbar dhigtay 19 saxafi baa la xidhay jaamacadeedu waxa weye 9 saxafi oo dheeraada ayaa sanadkan la xidhay tirada saxafiinta la xidhaya kor ayay usii socotaa maaho keliya dadka la xidhxidhayay saxafiinta dad badan oo aragtidooda dhiibtay siiba dekeda berberaa mashruucii ku saabsanaa aragtidooda ka dhiibtay ayaa dowladdu sanadkan la xidhay way ka mid ahaayeen siyaasiyiin ka mid ahay maxamed sidiiq dame suldaan cali saleebaan waxaa kaloo la xidhay dad kale oo aragtidooda keliya oo dhiibtay oo waxay u arkay inay danta somalilan ay tahay ay ka sheegteen loo xidhay sida saciid maxamuud gahayo ugaas cabdiraxmaan diiriye oo wali xidha oo u xidhan aragtidiisu dhiibtay iyo inuu xisbi siyaasadeed ku biiray xadhigyada caynkaasi iska soo daba socda ee qof aragtidiisa dhiibanaya dowladda ku mucaaradka la xidhaya waa wax ka soo horjeeda dastuurka somalilan oon ma rabo ogolay dhinaca waxaa dhinac socda haatuf iyo hubsad iyo codka shacabka waa saddex wargeysa ilaa wali xidha hubsad iyadoo weliba maxkamad tiri dembi may gelin saxafiyiintii hubsad oo ay tiri xoriyadoodii waa loo soo celiyey ayay ilaa hadda xayiran tahay wargeyskoodii geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan shaar iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socda saddexda xisbi qaran waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dowladdu indha qoraanshay leedahay dowladdu indha qoraanshay leedahay markaa indhaha qoraanshada adigu ma aragtid iyada waxaa aragtaa markaa had iyo jeeraale waynu tilmaamaynaa oo dee dadku indho waaweyn buu wax ku arkayaa da iyadoo indho qoraanshay leedahay markaa labadaas unbaa is eegaye waxa weeyaan dowladdu maanta waxay taagan tahay xuquuqda dadka iyo waliba dhallinyarada ama haweenka aada iyo aad ayay u hirgelisaa dhallinyarada waato wasiiradu wada dhallinyaro agaasimayaashu wada dhallinyaro wax walba waa dhallinyaro waa maalin sultan oo leh karaamadeeda iyo sharafteeda maalinta xuquuqal aadamuhu waa maalin bisha tobnaad ee 12aad ee 2016 ay ku suntanayd in lagu dabaaldego taasi waa taa waxa weeyaan xuquuqda bini-aadamku aada bay ugu liidata halkan aynu maanta joogno sidii dad oraba ka dhawaajiyay saxaafado xidhan baa jira inama suxufiyeen oo xidhan baa jira joornaalo saddexoo xidhan baa jira dad aan dembi gelin oo xidhan baa jira inama berbero lagu soo xidhay oo dil loo haystay dee waxba may dilin iyagu raggii wax dilay way baxsadeen iyaguna jeerkay ku jiraan maxakamad milatari baa la saaray siday ka dhawaajinayeen qof shicibana in maxakamad milatari la saara xaaraan weeyaan waxaanu xusuusanaa oo aad maxakamadaan
aan inta mangani waa sarkaal ka tirsan hay'adda xuquuqul aadamaha ee qaramada midoobay iyadoo tilmaamaysa doorka ay bulshadu ku leedahay ilaalinta xuquuqda ayaa waxa hadaladeedi ka mid ahaa hal ku dhiga sanadku waa uu istaag xuquuqda qof kale si loo sameeyo isbeddel meel kasta oo la joogo hal la joogo wadooyinka gaadiidka la raaco goobaha lagu codaynayo waxaad isticmaalaysaa baraha bulshada iyo meel kasta oo aad joogtaba waxaa loo baahan yahay in loo istaago ilaalinta xuquuqda aadanaha aasaasi ee dadku isku leeyihiin 10ka December 2016 waa maalin loo asteeyay in la xuso maalinta xuquuqda lisaanka Axmed Saki Ibraahim Maxamuud TV ga caalamiga kala san bartamaha magaalada Hargeysa